دولة دا ايرلان ايا واقضي واق دي وران اوان اكسرين مغان غليو دون بادن ايه دون ايه او اي سومالي دو كمي تهي الوزاره سيمون هاريز ايا كورد سدي وزير كي ساعة دالت دا انو غره وزيره دا هور كي نو شرع داد كم مغان ايا هوري اوغا يميد يو كي دي بلوغو كي بلابي قوحو تيگا دل كيسا انو او رهارو افريكا dalka ruwanda wasiirka cadaalada ireland oo la yidhaahda helen ayaa sheegtay in boqolkiiba siddeetan dadkii dhowaan dalka irelan soo galay ay ka yimaadeen u k iyagoo kasoo gudbay xadka u k iyo irelan ay wadaagaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka irelan michael martiin ayaa sheegay in siyaasadda u k ay muhaajiriinta ugu musaafirinayso ruwanda ay markiiba saameyn ku yeelatay dalka irelan <ion> sharciga ay u k ku doonayso inay qaxootiga ku geyso dalka ruwanda ayaa sharci noqday usbuucyo ka hor kadib markii baarlamaanka u k ogolaadeen xeerkii ay muddo xukuumaddu dabada ka riixaysay ujeeddada ay dowladda u k ka leedahay arintan ayay ku sheegtay sidii muhaajiriinta ka soo gudbaya kanaalka ingiriiska u joojin lahayd in dadka loo qaado ruwanda dowladda u k waxay sheegtay inay rajaynayso in duulimaadyadu dadka magangelya doonka lagu qaadayo ruwanda ay bilaaban doonto guga laakiin ra-iisul wasaaraha u k righid zunag wuxuu sheegay in loo baahan yahay in arrinta la dadejiyo oo howlgalka daadguraynta qaxootiga lagudo galo toban ilaa labiyo toban bilood gudahood afhayeen u hadlay ra-iisul wasaare haris ayaa sheegay inuu ka codsaday wasiirkiisa cadaaladda inay soo jeedino cusub keento golaha wasiirada toddobaadka soo socda si wax looga bedelo sharciga jira ee ku saabsan magacaabista wadamo saddexaad oo nabdoon iyo ogolaanshaha soocelinta codsadayaasha magangelyada caalamiga ah ee aan laga aqbali karin u k wasiirka cadaalada irelan oo la hadleysay warbaahinta waxay tidhi sidan waxaa jira sababo badan oo aan u aragnay kororka socdaalka dalka irelan taasi waa sababta aan u soo bandhigayo socodsiinta deg dega taasi waa sababta aan shir deg deg a uga yeelan doono golaha wasiirada usbuucan si aan u hubinno inaan si wax ku ool ah dadka ugu celin karo u k waana sababtaaan ula kulmi doono xogayaha arrimaha gudaha james clervy si aan ugu bandhigo arrimahan waxaan diiradda saarayaa wasiir cadaalad ahaan ayaa ah inaan hubiyo inaan helno qaab dhismeed iyo nidaam socdaal oo wax ku ool a afayanu hadlay waaxda cadaalada aireland ayaa british brodcasting u sheegay in arrinta ku saabsan dhaqdhaqaaqa aan caadiga ahayn ee ka dhex jira c t a aaga socdaalka guud ee u dhexeeya britain iyo irelan looga hadli doono shirka golaha wasiirada wasiirka arrimaha dibadda ireland ayaa sheegay in siyaasadda u k ee ruanda ay la micno tahay in dadku ka baqayaan inay sii joogaan u k taasna ay ku kalifayso inay ka gudbaan xadka jamhuuriyadda irelan si aan loogu dirin raanda haddaba muxuu noqonayaa ama muxuu ka dhigan yahay go-aanka ireland suleymaan maxamed oo u dhaqdhaaqa xuquuqda aadanaha ayaa xusay إن جوان كي يتلابو إن كي قاعدة ين مسؤولين تأيل لأن كتر شو ميسو ولا عائل لأن أي كقب تهير كقول قل كم كان قل كي يدل كاز سليمان محمد هو رئيس سينا يبريتش بروكاستين سنتر وحو يرسدن شرعية حدا يلا يا أو وزير كعدالة دا يلا لقص جيا إنه دب أجلس لقص ما يو لنا صوصارة وح عصبة كي أيرلند taasina waxaan isleeyahay waxay soo saari karaysaa in ireland ay qaado in la hor istaago dadka ka baxsanaya sharciga u k ee ruwanda lagu geynayo dabcan waxay samayn doonaan inay xoojiyaan ammaanka xuduudaha oo ay halkaas ka hor istaagaan dadka doonaya inay dalkooda soo galaan ee u k ka imanaya iyagoo ku celinaya isla u k سليمان وحو عاميسان يها إن قول قول كان بغان غاليو دون دونين ودي قوين إن اي كوها كيان دولو دوه ما دام داد كاسي اي نول سيهين أي لان وحي إن اي كران شرعيه دا سعودالكا. ee dalalka midowgaasi ku jira ay ku midaysan yihiin balse wax kasta waxay qaadan karaan wakti sulaymaan oo mar kale arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa haddii dadka muhaajiriinta ah ay magangalyo weydiistaan airelan oo haddii loo diido qaabilaadda ayna ka quustaan maxkamadaha dalkaasi iey arjiyadooda dacwada u dirsan karaan kuwa maxkamadaha midowda yurub taas ayaana caawin karaysaa airelan waxay ka mid tahay dalalka yurub ku yaala oo sanadihii dambe soomaali badan halkaas ay u tageen inay magangelyo ka helaan dhinaca kalena dowladda ingiriiska ayaa ku guulaysatay sharci ahaan dadaalkeeda ay ku doonaysay no in qaar ka mid a dadka magangelyo doonka ingiriiska la geeyo dalka ruwanda oo ku yaala bariga afrika haddaba soomaalida ma saameynayaa sharcigan ingiriisku uu muhaajiriinta ugu musaafirinayo ruwanda soomaalida marka la eego muhaajiriinta loo qaadayo ruwanda waxay ka yihiin tiro aada u yar sharci yaqaanada soomaalidaah ee jooga u k waxay sheegeen inaysan hayn magangeliyo doon soomaali ah oo hadda u xeraysan in ruwaando loo qaado waayo soomaalida dalkan u k yimaada waxay u badan yihiin kuwo si sharciga kusoo galay ayuu yidhi mid ka mid ah qareennada oo la yidhaahdo cabdirashiid maxamed